doorashada 9 kursi oo ka mid a 16 kursi ee taalay garbahaari ayaa xalal lagu doortay hoolka inji ee garbahaari oo loo asteeyey inay ka dhacdo doorashada garbahaari, waxaana goobjoog ka ahaa doorashada xubno ka mid a guddiga fid iyo guddiga khilaafaadka doorashooyinka. Xubnaha ku tartamay kuraasta waxaa ka mid a siyaasiyiin caan ah oo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii dalka soo maray. Sidoo kale waxaa ka soo dhex muuqday xildhibaanada ku guulaystay kuraasta doorashadoodu ay ka dhacday garbahaari, guddoomiyihii gobolka Gedo Axmed Buule Gareed Canjeex, iyo baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweynihii dalka u sarreeyey ay feermeeyeen sharcigan ahayd halkaanay ahayd. Wax badanna waa sheegnay, ummadda reer Gedo iyo ummadda Jubbaland way ka hadashay. Waxa weeye xaq iyo xaq darrada ma sinno. Waxa weeye waxaan u hambalyeynayaa baarlamaankii naga horreeyey, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waxaan u hambalyeynaynaa guddoomiyaha cusub, waxaan u hambalyeynaynaa cid kastoo soo baxdo. Insha allahu tacaala waxaan rabnaa hawshii aad caawa noo igmateen, ergada qiimaha badan oo aad noo doorateen. Kursigan waxaa loogu shaqaynayaa gobolka Gedo, waxaa loogu shaqaynayaa Jubbaland, waxaa loogu shaqaynayaa Soomaaliya. Insha allahu tacaala si habsami oo wanaagsan baan hawshannada u gudan doonaa. Waxaan caawa rajaynayaa oon aaminsanahay inaad hesheen matalaad dhab ah, matalaad dhab ah inaad hesheen baan aaminsannahay. Insha allahu tacaala waxa weeye waxaan insha allahu aan rajaynayno oo aan qabno waxa weeye inaad matalaaddiinna aad ku maaragtay aad u bogi doontaan haddii ilaah yidhaahdo insha allah. Waxaana sidoo kale la filayaa in isla maanta xubnaha kale ee ka dhiman 16 kursi ee deegaan doorashada labaad ee Jubbaland iyana lagu dooranayo magaalada Garbahaari. Mawlid Jaamac Faarax Mawlid Galwaaq, warbaahinta Shabeelle, magaalada Garbahaari ee xarunta gobolka Gedo. Shirkadda Hormu Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 fariin qoraaleed. Ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.